waxaa maanta raashin mucaawimaha la gaarsiiyey dad isugu jira dan yar iyo dad ay abaartu saameysay, kuwaasoo ku nool kaamka barakacayaasha ee jabagale ee magaalada Garowe. Raashinkan oo ka kooban bur, bariis, sonkor, caano iyo timir ayaa loo qaybiyey qoysas tiradoodu gaarayso ilaa 30 qoys. Deeqda raashinkan ayaa waxaa soo dhiibtay Alba Maria Terezi, oo ah haweeney u dhalatay waddankaas Italiyaaniga, macalina ka ahaan jirtay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waqtigii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Waxaana deeqdan magaalada Garowe soo gaarsiiyey oo loo soo wakiishay Dr. Bashiir Maxamed Xuseen iyo samafale Maxamed Yuusuf Jaamac Tigay. Casumadda Puntland ee Garowe, kaamka Jabagale, waa dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee abaartii ay saameysay. Waxaanu soo gaarsiinay deeq raashina oo isugu jirta qoyskiiba uu helayo haaf bariisa, haaf sonkora, haaf bura, caagad saliida, xabad timira iyo xabad caana booraa. Deeqdan waxay ka timid macalimad ka mid a macalimiintii Jaamacadda Ummadda Soomaaliya, Alba Maria Terezi. Waxay ahayd macalimad ka mid a macalimiintii Somali National University, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Bashiir oo ardaygeedii ayay kusoo hagaajisay. Arrintaas waxay farriin u tahay aqoonyahanka Soomaaliyeed ee canshuurtii dalka wax ku bartay, ee dalka wax u bartay dalkii iyo dadkii xaggeedu ku ogaa. Haddii macalimadda Talyaaniga ay dadkii ay caruurtii ay waxbari jiray iyo dadkoodii ay soo xasuusatay iyadoo Talyaaniga joogta 30 sano ka horna ee Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed ay macalinka ahayd, waxaan leenahay aqoonyahanka Soomaaliyeedow dalku xaq buu kugu leeyahay, dadku xaq buu kugu leeyahay, dalka wixii aad ku soo celin lahayd waa lagaa sugayaa. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waxaan leenahay markaynu isku naxariisanno ayaa Ilaahay inoo naxariisanaya, markaynu iscaawinno ayaa Ilaahay ina caawinaya. Dadkeenna danyarta, dadkeenna abaaruhu saameeyeen, dadkeenna bukaanka, dadkeenna agoomaha, intaba innagu waynu ku filnaan karnaa haddii aynu ku filnaanno. Tanuna dhiirigelin bay inoo tahay. Macalimadda waa u mahadcelinaynaa, ardaygeedii Bashiirna waa u mahadcelinaynaa, maamulka degmada oo iyaguna hawshan ka soo shaqeeyey iyo maamulka kaamka, iyaguna aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya. ka tirsan dadkii maanta la gaarsiiyey deeqda raashinka ayaa uga mahadceliyey cid walba oo gacan ka geysatay deeqdan inay soo gaarto maanta. Waxayna si gaar uga mahadceliyeen Alba Maria Terezi oo ah haweeneyda u dhalatay waddankaas Italiyaaniga oo deeqdan soo gaarsiisay dadkaasi barakacayaasha isugu jira iyo dadka ay abaartu saameysay. Soo gaarsiiyey macalimada Talyaaniga iyo wiilka macalinka iyo wasiirada inta een maxaan ku raadayay la socoto nagu soo qalqaaliso nagu soo hagtay. Waa mahadsan yihiin, waxa weeye anagu dad waana kala gud waana ka guddoonno iyo guddoomiye intii guddi guddoomiye, waxa weeye walaalahaas anagu waxaanay tabaaleysan oo masaakiinta oo xoolo dhaqatada oo cayroobay oo banaankaas dhooban oo aan Ilaah mooye aan ku ogyahay uusan jirin xoolahoy hantiday lahaayeenna dhaafeen. Haatanna aan cid cumaqan ceel la u qondayno halkaa joogta. Walaalaha ayaana soo xusay maantay, walaalaha ayaa waanu mahadnaqnay, waanu mahadcelinaynaa. Baahida ka jirta kaamka maahan mid ay dabooli karto raashinkan kooban, waxaana xeradan degan dad gaaraya ilaa 2,000 oo qoys. Baahida ka jirta kaamkan maahan mid dabooli karto raashinkan kooban, waxaana xeradan degan dad gaaraya 2,000 oo qoys, kuwaasoo la ildaran nafaqo darro iyo biyo la'aan. Sharaaca Yaasin, Sharaaca Telefishinka Caalamiga, Star TV, magaalada Garowe.